كلنا عادي هن مركزي يجوا الرئيس يا وحى ما أنت هاي سوي مد هوتيل كالمونة جاريسا مدنياشي هراء أقل كبرلمان كجاريسا أما لو يقان MCA كلن كان ياها مد أيوجة تشن ين أيه هذا مستقبل يا مد كجودة هر مركز ديجان كا يا إن لو أذيع مرول بالشعب كا أي إن ده أويهين. Good afternoon members of the press. Today we are gathered here as members who serve the Garissa County Assembly, the first lot and the second lot. We had a day-long discussion and we have resolved to form an association by the name Garissa Assembly Leadership Association, GALA in short. This will be a platform that will bring together all the members who served in the first assembly and the second assembly. And the purpose of this formation is to take part in issues affecting our community in terms of local governance and social economic well-being. I'm also glad to have been elected as the chair of the forum. I don't take that for granted. I appreciate the confidence bestowed upon me by the members. And going forward, will be very much active. Shirkan ama fadigan ama stagan at arkaysan emission is wimit wa arin shirmanta ka dayno almond. Marka shirkaas oo ku saabsana ka soo qayb galay ka soo qab galeen mudanayaal muddo fara badan ka tirsan golaha baarlamaanka Garissa County kuwaas oo isku yimaaday inay isweydiyaan danta caamka ee Garissa County government dadka deegaanka gaarta degan iyo soo ninka igoo hore luqad ingiriis ku sheegay danaha khaaska oo ku saabsan amniga wax walba in laga hadlo aanan noqdaan dad Garissa jiheen karo waxay u baahan tahay ka turjumi karo saawgeed ma aha cid lagu duulayna ma jirto cid wax lagu geysanahay ma laha ururkaasna waa urur maanta dhaqan galay waxaan u mahadcelinayaa members ila joogan oo aniga ii doortay inaan noqdo gudoomiyaha xugeenka ururkaas sidoo walaalkay cada ka dhawaajiyay marka waxaan leeyahay soo dhawaada بسم الله الرحمن الرحيم سي walaalaha u hadleen ama u sheegeen maanta meshan waxa isku imaadeen wiilal iyo dumar madax aha oona ahaan jireen oona haddana ayaa meeshan isku imaaday marka isku imaashadooda marka urur bay sameeyeen ururkana waxay arkeen inay ma artaa shacabka magaalada Garissa ay u qidmayaan qidmaha ay qaban doonaan maxaa waaye nabadgelyada ka hadli doonaan hadduu la yiraahdo horumartay ka hadli doona hadduu la yiraahdo dhibaatooyinka la haystaan bay ka hadli doonaan waxyaalo badan baa laga hadle aniga inaan ku celiyo ma rabi marka hadduu la yiraahdo waxaan filaynaa sida hadda aan u bilaawna inay maartanta ku socoto oo meel dheer aan gaari doono inshaa allah.